meel fiican ayaad ka soo gaarteen maanta. Dhulka Soomaaliya dhul badan ayaa nimankaas cadowga ah weli ay ku dambeeyaan, oo aan rabno si xowli ah. Waxaan aaminsannahay ilaahay hadda dhulka ballaaran oo faraha badanna oo xoroobay muddadaas, dhulka dhimani sidii hore si ka sahlan, muddo ka kooban oo ka gaaban, dhib iyo culays intii hore ka yar, inuu ku xoroobi doono haddii alla yidhaah. dhibka lagala kulmay inta masaajid cali guduud masaajid cali guduud masaajid cali guduud lahay waa ognahay, aadaan ula soconnaa. saaxiibaad jeceshihiin kugu fasal ahay, kugu tareen, kugu tababar ahay, ka tirsanahay ururkaada, horintaada, kooxdaada, unugaaga, yaa meeshaan aad ama iyo meelo kale dagaalka nimankaan lagula jiro lagu waayay. Laakiin wax ka qiimo badan oo lagu waayi lahaay ma jirto. Waa dhima lahaayeen, ma noolaa lahayn, waqtigoodii intaas ku ekaa intii dhimatay, sariirtiisoo ku kor dhima lahaa meel kale haddaan kugu dhiman xataa. Laakiin meel sharaf leh oo karaamo leh oo magaciisa ilaahay idinkas la xisi doono intaba ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed uu jiro, dowlad Soomaaliyeedna calankeeda ay bagbag leedahay haddii aan la yidhaahdo. shahiidka runta ah ee shahiidayna waa kaas waay waxay diintu nafartay ee hala difaaca ayna tiri yaan u taaganna. Ilaahay ma ogolaa in qofi soo baxo boqol qof intuu isku dhex qarxiyo oo qonton qofoodoo ka mida dilo qontanka kalena uu dhaawaco, ilaahay ma ogola, raalli kama aha. Nimankan shayaatiinta ah ayaana saas u sabab ah oo maskaxdii ayay ka qaadeen, ka xadeen aqligii, maskaxdii ka xadeen. Ummadda aad ka dhalateen ee aad leedihiin iyo dalka aad u dhalateen aad leedihiin iyo dadkiisu iyo diintooda iyo dowladoodu inay sharaf yeelato, ay karaamo yeelato, ay magac yeelato. Marka dalkan waddadii uu ku gaari lahaay sharafta iyo karaamada ummadaha adduunka dhan ay leeyihiin ayaad ku waddaan.
بدنو كمدة عبسيدي أي نمان كان دوري طبعا كسر شان طبعا كسر أي كسر هيين أي عدد بدن يقولي كده بس واهو با ماشي على مركات كده غاضان إلى إذن كيس أو نكس تارجت أتجارتان عدد بدن إني صعب بحدونا شباب مقو خقو وستو مزايد على الجدود يوم حانكو يرادا يقولك ودردو إنه كسر نقض أول أركو مركو خقو وستو dad kaasina qoostu la ka baxay in raja soo galay waa soo noqonaya oo sida ma sha Allah kulista